Waa farxad ii ah inuu sanadkan noqonayo sanadkii Hagraawi 2022-ka, waayo waxaa kulmay labada buug ee buuggii uu gacantiisa ku qoray Hawalo Waran iyo buuggan Hogatuska Nolosha. Oo labada buugba isku geedi ahaayeen. Buugga Hogatuska Nolosha waxaan bilaabay xog ururintiisa iyo waraysiyada inaan abwaanka ka qaado 2007-dii. Marka waxaa kaloo farxad ii ahayd buugga inaan Norway ka soo saaro oo muddo malaa 30 sano laga joogo buuggiisa koowaad ahaa karaanku ka soo baxay Norway. Markaa farxadahaasaa kulmay. Marka xigta waxaan u duceynayaa abwaanka Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, cimriga Ilaahay ha u barakeeyo, haddii tiis noqotana Ilaahay jannooyinkiisa ugu sarreeya ku casumo. Haddii in yaraan ku hakado buugga Hogatuska Nolosha, buuggaas waxaan xambaarsan yahay waa tix iyo tiraab. Waana buug ka kooban 3 cutub, waa buug weyn, hase yeeshee waa 3 cutub. Qofku cutubka doona wuu akhriyi karaa isagoo buuggu sida guud xiriirsan, haddana cutubka doonto ayaad akhriyi kartaa. Waxaa kaloo buuggu maaha buuggu diiwaan sida abwaanada looga bartay, waana buugta furaya in abwaanadii afkaarta lahaa, afkaartoodii iyo suugaantii lahaayeen ee aragtiyaha xambaarsanaa in la gorfeeyo. Marka buuggu waxa weeyaan suugaan sooca oo abwaan hatraawi lahaa oo nolosha ku saabsanaa ayuu xambaarsan yahay oo aan gorfeyn ku sameeyey. Geedigiisu wuxuu soo bilowday 2007-dii bishii 6-aad 16-keedii. Waa markii ugu horreysay ee ay aan maskaxda u maskaxdeeda ku soo dhacay waraysi nolosha la xiriira oo aan halku dhigiisu yahay hagardaamada nolosha iyo halabsiga waqtiga. Markaasuu aan dejiyey, kadibna markaan muddo ka fikiray cidda ku habboon ee aan ka waraysan karo ee mowduuca mugga weyn ka hadli karta, uu Hatraawi noqday. Taasina waxay ii furtay in aan Hatraawi waraysiyo kala duwan ka qaado, inaan muddooyin kala gedisan la kulmo, inaan saaxiib la noqdo, inaan sheeke la wadaago, in talooyin iyo magaranaysaan wax badan ayna dhex maraan. Geedigaasi waxa uu dhalay maraysiga markaan qaaday muddo sanadka bacdi 2008-bishii 6-aad 2009-kii abwaanka markaan tusay, uu dareemay waxaan inay wax ku ool tahay, aniguna rabo inaan wax wax tar leh aan ogtahay aan u tafaxaytay inaan sameeyo. Taasi dhiirigelin bay noqotay, isaguna waxa uu isu diyaariyey in wixii uu igu caawin karo ama xog ama magarasa talo ama hoga tusaalayn inuu la wadaago. Marka waraysi kala duwan baan ka qaaday, waxaasi waxay igu sii riixeen inaan Hatraawi ku sii dhexgalo noloshiisii, halabuurkiisii iyo waayihiisii kala gedisnaa. Markaa geediga halkaa kasoo bilowday, qoraalkiisa, markii dambena suugaantiisa ayay la gashay. Markii dambena waxaan ka fikiray inaan raadiyo qoraallo iyo weliba qaar anigu aan qoray oo ku saabsan noloshii Hatraawi. Hatraawi maxaa laga baran karaa? Hatraawi waa shaqsi qaali ah, waa shaqsi muxtarima, waa shaqsi sumcad iyo karaamo ku dhexda bulshada Soomaaliyeed. Waa nin saynin maskaxdiisiiba u horeyd in dadka cod u noqdo, inuu la dagaalamo dulmiga, inuu cadaalad raadiyo, inuu dadka hanuuniyo. Suugaantiisuna waa suugaan nolosha ka turjunta. Ujeedooyinka biyo kama dhibcaanka ah ee aan buuggan igu kalifay inaan qoro waxaa ka mid ah inta awooddayda ah inaan dhaxal ka reebo abwaan Maxamed Ibraahim Barsame Hatraawi, oo runtii ah hal abuur saameyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aan weeleeyo qaar ka mid ah talooyinkiisa wax ku oolka u ah nolosha. Sidoo kale, waxay tahay in waraysiyadii aan ka qaaday ee nolosha ku saabsanaa aanay noqon kuwa inta la maqlo la iska dhaafo, balse ay dhigaal galaan si jiilasha dambe ay uga faa'iidaystaan waayo-aragnimada iyo hogtusaalaynta nolosha ee abwaan Hatraawi soo gudbinayo. Buuggani waxa kale oo baraarujiyay iyo xogsiin u yahay dhalinyarada oo abwaanku uu muddooyinkii dambe saaxiib dhow la ahaa. Waxaa ku jira talooyin
oo si gaar ah abwaanka dhalinyarada ula wadaagayo. Tusaale ahaan, waraysi ka mid ah waraysiyada isagoo haatara wiil la hadlaya dhalinyarada waxa uu yidhi oo buugga ku qoran, "Waxaan aad u faraxsanaan lahaa aniga oo haysta 100 dhalinyaro ah oo meel ka soo wada jeeda isku jeeda ah. Aan anigu hor imaado oo aan is idhaahdo Alla Ilaahay waajib baad gudatay, waayo cidda maanta xaqoodii lumay waa dhalinyarada. Xaqii ay ku lahaayeen inta waaweyn cidda aan haysani waa dhalinyarada. Waa ka aabihii qayilaya ee hunguriga iyo siyaasadda ku foogan. Waa ka qabiilka ku foogan. Waa talooyinka buugga ku qoran ee abwaan hadraawi dhalinyarada uga tegayo insha allahu tacaala." Buuggan Hogtusaalaynta Nolosha, waxyaabahan muhiimadda saaray waxa weeyaan waraysiyadii nolosha ku saabsanay hadraawi aan ka qaaday, sidoodaan u qoray anigoo ka yaray waxaan loo yaqaano macmacaaninta hadalka. Si hadalkii qofku markuu akhriyo uu hadalkii hadraawi u akhriyo, waxaa jira meelo oo aniga igu soo hada qabsanay uu leeyahay Cabdishakuurow. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee inuu dhalinyartii la hadlayo kale, anigu dhalinyartu maan ka. Marka aad iyo aad baan runtii idku buurinayaa dhalinyarada inaad buuggaas insha allahu tacaala aad wehel ka dhigataan, inaad buuggaas gadataan, inaad buuggaas nuxurka ku jira la baxdaan. Hadraawi anigu nolosheyda saameyn badan buu ku leeyahay, wax badan baan ka bartay. Buugga waxaa loogu tagtoonaa ku qoran yacni waraysan ka qaaday oon u bixiyey oon qoraal ka dhigay hufnaanta hanka iyo halaaga hunguriga. Hadraawi waa nin xooga saara, yacni waa nin hankiisu sareeyo, albaabka hungurigana iska xiray. Marka anigana waa casharadii anigana hankayga sii adkeeyey. Waxyaabahaan xasuusan tusaalaha usoo qaadan kara waxaa kamid bujtamicin oo wuxuu u baahan yahay maanta. Waxaan u baahannahay in hankeena kor loo qaado. Waxaan u baahanay dadku inay halwadaag noqdaan. Uma baahna dadku inay hayb wadaag noqdaan. Tusaale gaaban haddaan soo qaato 2008-dii anigoo Burca jooga oo diiwaangelintii doorashooyinka xilligaas qayb ka ahaa, ayaa magaalada Burca goobtii aan kaga qornayn subaxii markaan shaqada bilaabi lahayn. Yacni dadkeena waxaan tusayaa bal yacni albaabku marka albaabada noo markaas haybtu iyo magaalada waxaas wati saameynta mujtamaciina ku leeyihiin, magaalada qabiilku saameynta uu ku leeyahay. Waxay kaliftay subaxii markaan hawsha u diyaar garoobaynay in odayaasha ay noo yimaadaan goobtii, deedna la yidhi goobtii ayaa ku gudoomiya. Deedna aniga la soo tilmaamay, odayaashii baa gaari la baxay, waan is wareysanay. Waxaan u sheegay in shaqada si fiican loo qabanayo, inaan u hagar baxayno, inaan daacad u nahay. Odayaashu kumay qancin, waxay si toos ah ii weydiiyeen inaan qabiilkayga u sheego. Marka anna waan ka diiday, waxaan u sheegay inaan moogtahdeen aan magaalada si daacada shaqadeedu gudan doono. Markaa waxaan tusay inaan nahay dad u diyaarsan oo iyagu deen qabiil u socona shaqo qaran u socda. Waxay kaliftay inay magaca Ilaahay ugu dhaariyaan si aan qabiilkayga u sheego. Marka arrinta way aad bay ii gubtay, laakiin iyaguna kalsooni bay heleen iyagoo faraxsan oo qoslaya. Marka waxaa dareemaysaa aniguna qarannimo ayaan doonayaa inaan ku qanciyo, laakiin iyaguna qabiil bay ku qanceen. Marka waa waxyaabaha aan ka bartay. Waxyaabaha kale nolosheyda yacni iyadana saameynta kule waxa kamid ah siduu uu haybsooca iyo dulmiga uga dagaalamay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagana nin aanu ehelnahay baa la soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Warniyow ninkii inantii ninkii hebel si xun buu xumeeyey, wuu dilay, dhibaatuu geystay, deedna waan xanaaqay oo dhiigayga kacay." Markaasuu weliba cay aflagaadana wuu ugu daray. Markaasaa waxaan ku yiri, "Oniyow muxuu ku yiri?" Masuul wuxuu ku yiri, "Midgaan iyo midgaantu dhasha." Dabadeedna intaan aamusay ninkayga cadhaysnay cirkii mareeyey ayaa waxaan ku yiri, "Oday inanta magac buu ku yiri." Dabadeedna ninkii intuu xanaaqay buu wuxuu ku yiri, "Maxaad ula jeeda?" Markaasaa waxaan ku yiri, "Bal waxaad ka warantaa maan ku yiri hadduu ka oran lahaa Habar Yoonis iyo Habar Yoonis dhasha." Balaamka ilaa inanta inana waxay ahayd Habar Yoonis iyaduna waqti isla haybtaasa. Dabadeedna intuu iga xanaaqay wuxuu ku yiri, "Dabaad waqti wiilin cayda xaal lagu kala qaato." Waxaan ku ruuxaan su'aal waa dulmi la jideystay waan ku yiri, waxaana loo baahan waan ku yiri in bujtamicina laga saxo. Marka indhaha yacni noloshii hadrabada dhex gasho, noloshaada furmayso, fikirkaaga furmaya. Ugu dambeynta waxaan kaga baxayaa mahadnaq. Marka ugu horreysa horta waxaan u mahad celinayaa xaaskayga oo runtii wax badan iga caawisay intii dadaalka ku jiray.
waxaan u mahadcelinayaa axmed nuur muuse oo ninka guuga intee la kufay ee haadiyey ee runtii qurxintiisa qayb weyn ka geystay, cabdiweli maxamed gaaxnuug waa ninkii tacab weyn ku lahaa buuggaasi, xitaa dhaqaalihii ku soo baxay gacan weyn ka geystay, waana nin ka mid ah ninka guddiga qabanqaabada. Waxaan si gaar ah iyagana si aan u mahadcelinayaa runtii, oon jeclahay shirkuna inuu sacabka u tumo oo maogtahay ammaan iyo sharaf iga mudan guddigii qabanqaabada uu hogaaminayo Jamaal Cabdiraxmaan Axmed, madaxa shirkadda Aslijad ee qabanqaabada buugga, Abwaan Yuusuf Shaacir, Xamse Cali Xuseen Xamse Jeesto, Khaalid iyo Mursal. Raggaas waa raggii hawsha madaxa u ritay inay barnaamijkaas yacni meel ay fiican ku tiiriyaan. Waxaan iyagana u mahadcelinayaa bahda warbaahinta oo ehelkayga labaada oo iyaguna runtii hawshan iyada door weyn geliyey. Waxaan u mahadcelinayaa Saab TV Keese Axmed Digaale, waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Qaranka Nagaasim Cabdirasaaq, waxaan u mahadcelinayaa Cabdisir Cadruus Beershi oo isaguna Universal TV, waxaan u mahadcelinayaa Faisal Fiifa iyo Xasan Galayb iyo Khaalid Foodaadi. Waa dadkaas oo dhan intii aan ka tegayna moogtahay iyagana in aan mahadtaal la mid ah u hayo. Guud ahaanna kasoo qaybgalayaasha waan u mahadcelinayaa madsharafta iyo madaxdaba. Waxaan kasoo jeedinayaa buugga in la iibsado, dhalinyartu weliba ay si gaar u akhriyaan, waxaa ku jira meelo abwaanku si gaar dhalinyartu ula hadlay. Intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.